wararka <or> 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 ka imaanaya gobolka mudug ayaa sheegaya in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan al-shabaab duqeyntan oo ka dhacday meel u dhow deegaanka jexjeex ee koonfurta gobolka mudug ayaa waxaa lagu dilay lix iyo labaatan xubnood oo ka tirsan al-shabaab taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay dileen lix iyo labaatan xubnood oo ka tirsan al-shabaab isla markaana dhufeysiyo godod ah ka qotay meel u dhow deegaanka jeex jeex ee koonfurta gobolka mudug waxaana taliska ciidanka xoogga dalku inta uu ku daray in ay laba jibaareen duqeymaha dhinaca cirka ah iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga sidoo kale talisku ayaa waxa uu sheegay iskhorimaadyo ka dhacay jeex jeex ee u dhaxeeyey ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ku dileen xubno ka tirsan al-shabaab oo gaaraya ilaa iyo konton ruux waxaana amuurtan ay ka dambeysay kadib markii dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada xooga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan al-shabaab uu ka dhacay deegaanka jeexjeex ee koonfurta gobolka mudug xaaladda deegaanka ayaa saaki degan waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada xooga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka weli howlgallo halka ay ka wadaan sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay Ay si aa ea ea tarisko, in, gaba gaba in ay sii kordhiyeen duqeymaha dhinaca cirka ah ee ay la eeganayaan fariisima xubnaha al-shabaab ee halkaasi ku sugan sidoo kale tarisku waxa uu sheegay in dhowaan lasoo gabagabeyn doono howlgallada ka dhanka xubnaha al-shabaab ee ku sugan deegaanada koonfurta gobolka mudug dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka mudug gaar ahaan nawaaxiga jeexjeex ee halkaasi uhm ku dhex maray ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubnaha al-shabaab ee halkaasi ku sugan ayaa dhinaca dowladda waxaa ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka gaar ahaan taliyihii guutada sideed iyo tobanaad ee gorgor maxamed cabdi sulnuuge iyadoo sidoo kale ciidamo kaleo ka tirsan xoogga dalka ay ku dhaawacmeen hayeeshee xaaladda ayaa degan waxaana dowladda federaalka soomaaliya dhinaceeda ay sheegtay in xubnaha al-shabaab ee dagaalka la galay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka in iyana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkaasi